wanaagsan kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanayno wareysi gaar ah oo aan la yeelanay qaar ka mid ah diblomaasiyiintii ka socday dalkaasi Jabuuti ee kasoo qayb galay munaasabadda guusha Adwa ee 104-aad. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Jaamac Xayid, maamays baan leeyahay oo xasaneysi baa laygu magacaabaa. Ujeeddada safarkan aan halkan ugu nimid waxay ahayd in waxyaabo badan aan kala kulanno Ethiopia sida Adwa oo kale masalan, waa markii ugu horreysay ka soo qayb galno. Waxyaaba aad u fara badan ayaan kala kulannay, meelihii kale ayaan booqanayna. Sidoo kale waxyaaba aad aan ku farxanay ayaanu ka aragnay. Waxaan rajaynayaa in xidhiirka labada waddan uu intaa kasii kordho. Ujeeddada ugu weyn waxaanu aragnay in waxyaaba aad u fara badan malalnay oo si nabadgelya ah waan ku nimidnay. Wax dhibaata oon aragnay ma jirto. Taariikhda baabuurkuna aad buu ugu dheer yahay, run ahaantii xidhiir aad u qosol dheer baa ka dhexay labada waddan. Iminkanadan insha allahu tacaala waxaan filaynaa inuu sidaa usii socdo, gaar ahaan tareenka oo taariikhdiisu ay aad u dheer tahay. Anaguse aan dhexdan ka soo gaadhnay, waxaan filayaa in lagala kulmi doono, inkastoo tareenkii hore xadiidka la baabiyey oo mid kaleo cusub la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in isdhexgalka labada wad ay halkii ay kasii korodho, yaan rajaynaynaa. Waxaanu sii badinaynaa booqashooyinka ama xaggan aan ku imaadno ama iyaga xaggan ugu yimaadiin ayaanu ku talan jirnaa in lasii kordhiyo. Magacaygu waa Xayaad Masuukiye, waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda arrimaha dibadda qaybta xiriirka Department of Bilateral Relations, xiriirka wadamada. Laakiin waxaan gaar ahaan nahay Deputy Director in charge of African countries including Ethiopia. Horta mid waxaan u hambalyeynayaa oo u mahadnaqayaa dowladda Ethiopia marti gelisay noogu yeedhay inaan ka qayb galno waqtigii ay ku guuleysteen Adwa Regent. Waxaan leeyahay hambalyo maanta 104 anniversary ah. Waxaan leeyahay hambalyo waa wax lagu qaato oo misaala nabaduna inay macaan tahay ay fiican tahayna waa wax wanaagsan. Nabad helaa nolol helaa, marka waxaan leeyahay hambalyo waana mahadsantihiin. Ujeeddada safarkana waxay tahay inaan walaalahooda Jabuuti ee taariikh dheer wadale inay soo garab joogsadaan oo guusha ay la qaadaan oo ay garab joogsadaan ay yidhaahdeen hambalyo hambalyo. Annagu maanta waxaan ka tirsannahay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan nahay 7 qof. Waxaa kaloo la socdaa qoladii Shiminogii hore, dadkii hore staffkii hore ka shaqeynayay odayaal waaweyn. Waxaa kaloo nala socdaa fanaan baa nala socdaa qarana oo caana oo nin nagu qaaliya annaka. Waxaa kaloo nala socdaa qoladii presska oo iyagna dee duumanayo maanta munaasabadan weyn ee Ethiopiana la weyn inay walaalahooga Jabuutina ay la jaan qaadaan oo ay garab istaagaan ay tahay. Mahadsan tahay walaalo. Xiriirka Ethiopia iyo Jabuuti iminka ma bilaaban, waa xiriir soo jiray oo in badanna soo jiray oo kow ah inaa wixii keliya ee shicibka labada shicib isku xidhay tareen buu ahaa. Marka dadku way waa dad mida, waa dad jaara, waa dad tareenku u dhaxeeyo. Maanta wadanada qaarkeena jaarkeena tareen nooma dhexeeyo, laakiin balse Ethiopia tareen baa noo dhexeeya. Dadkuna wuu isku xidhan yahay,
hadii la sheego dhanka dhaqaalaha iyo amniga iyo socialka marka wax weeyaan waa dad dhaqaalahoodu iyo horumarkoodu isku xiran yahay waa wadan aan jarnahay wax badan aan wada qaybsano marka wax weeyaan waa xiriir wanaagsan marka taa hore waxaan balyeynayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo isagu maanta ah madaxii wadanka horumarka wadankana si wanaagsan u jeexay waxaan kaloo u hambalyeynayaa wasiirkeena arrimaha dibadda oo isaguna aan horumarkaas aan marnaba ka gaabin waxa kaloo u hambalyeynayaa safiirkeena xagan jooga isagana waxa leeyahay hawsha uu galay horumarka iyo dhaqaalahana waan wadnaa annaguna haddaan nahay qoladii hoose kuwa waxaan nahay la dadaala dadaalkana keena si uu horumarka uu sii socdo wallaahi maanta waxa kaliya nagu filan maanta horta markaan imanay manu fadhiisan dhowr meelood baan soo booqanay museum baan soo booqanay waxaan soo booqanay programka wuxuu ahaa program xoog fuul u ah marka waxaan kaloo soo booqanay maanta oo aan la yaabnay dhalinyar yaro isku ururto coffee sameysa natural coffee sameysa waxa kaloo waxaan kaloo la kulanay noo muhiimsanaa maanta horta maalintii labaad bishan labadeeda waxay ahayd maalintii adwa ceremoniga wallaahi adwa marka aan horta si fiican baan loo soo dhaweeyey ka jibuuti ahaan annagana sharaf bay noo ahayd ina magacayga jibuuti laga dhex maqlo munaasabadaas waxa kaloo aan wax badan baan ka aragnay dhibaatadii ay soo mareen waan dareennay maanta farxadda ay ku jiraanna waan dareennay marka waxa weeyaan ninka nabad hela yaa nolol hela marka waxaan leenahay alxamdulilaah ilaahay nabadaha noo sii dheereeyo waxa kaloo maanta aan la kulanay madaxweynaha dalka Ethiopia madaxa Marwo Sahle Warqi oo iyadna si fiican noo soo dhaweyso maanta Jibuuti ciidka garanaysa aanan jirin oo na garanaysa toban sannadood ku nooleyd dalka Jibuutina jecel madaxweyneheena jecel horumarkeena jecel walaalnimadeena jecel waxaan dareenna waxaa soo miiran waxaan leenahay hambalyo hambalyo umaaha wax aan weligeenba wax nagu jidiida waxa aan iska leenahay dariiq markastii aan wada galno annaga iyo dowladda Ethiopia shirar baan qabannaa shirarkaas waxa weeyaan sanadkiiba mar baan qabannaa waxa weeyaan joint commission meeting la yiraahdo oo waan ka wada hadalno dhaqaalaha iyo qaybtaan xiriir la wada leenahay waan ku wada shirnaa labada dowladood waxaan ka wada sheekaysanaa wixii noo dhexeeya waxaan ka wada sheekaysanaa wixii naga dhiman waxaan ka sheekaysanaa sidii loo habeyn lahaa taa waa mid waxa kaloo aan yadna sanadka gudaheeda aan galnaa shir kale oo ah shirka xuduudda oo yadna shir muhiima oo weligeedba soo jirtay waxaa 25 sannadood bi soo jirtay taa ta kalena waan wadnaa oo ilaa iyo 20 sannadood 17 sannadood baan wadnaa marka waan is aragnaa sanadkaasi ka wada hadalnaa waxa kaloo iminka aan xoog loo sii xoojiyey sidii labada shacab ay isku xiriiri lahaayeen xagga baarlamaanka haday tahay xagga shacabka hoose haday tahay marka waa taasoo maanta waxaa mirahayga aad arkaysaa dalyar yar isigana joogay marka waxaan leenahay kamanu seexano kamanu hadno sidii aan u sii horumarin lahaan xiriirka naga dhexeeya annaga iyo dowladda Ethiopia ma Afrikada mise Ethiopia Afrikada oo dhan anigu wallaahi haddaan kuu sheego day wax guud ahaan maan kuu sheegi karaa waayo anigu qaybta multilateralka miyi bilateral baan ahay wadan baan gaar ahaan ula shaqeynaa laakiin wadano isku wada ururay shaqadeeda aniga ka ahaan oo wax kaaga biirin karaa maaha laakiin waxaan
كورن كرا كورن كرا جودهان إن وزشقين توي سعطة وركسي دولة سعطة تدسكو أفريقيا دو مالتا الحمد لله تدسكو وضدوبا تدسكو ده فهمه وين إن شرر بقبطان وسؤال أركان تقالي كشكستان أمني بكشكستا مركو حام كورن لهادي إن حريركو تاسنا إن تو ماها ضعيفة وتو سعطة إن مركا وسيدا السؤال مهم واحد برنا واحد مهمة مناسبة واحد أين برتاي واحد قرنني بيماتا دريم كي يحوك نصو كعيسي دقالكو يو ديباتدو يو مرقدة يو ديبتو إنينا نلوشا وفعنين إنينا ودنكا وفعنين إنينا إني مهم تهي إن أنا نبض اللحجيو إن نبضنا وح أي تهي أساس كودن كوكب السنة هاي مركب حويان وإنا الغوف رعد قادو نبضه وإنا إن ذلك هرم مركز الغوف رعد قادو وإنا مركز تي أمني كودن كلا قشقيو أو لوضن نولا سن نولا الله حلو مركب حليه هاي نلاش إن أمني جيجا كود كادا een horumarka ku adkaada dibta iyo dibaatada een wax dib wax ay noo soo kordhinayso ma jirto ka waxas message ka aan dareemnay marka waxaan leenahay horumara dowladina jibtina inay agarab joogta marka horumara hanbaliyo hanbaliyo yaan leeyahay waniga ku yiri horan een si ay Ethiopia aan xiriirkeenu iyo dhaqaaleheenu aanu wada wadno meeting aan qabanna marka meetingii aan ku sheegay xuduudaha yahayd oo marna lagu qabto Ethiopia marna lagu qabto Djibouti Iswidar markaas oo lagu qabto de xuduudaha waan deegaanada xuduudaha marka sanadkii hore waxa lagu qabtay Cali Sabiix oo Djibouti sanadan maanta waxa lagu qabtay oo Jigjiga marka waxa aan ka hadlayno waxa ay ahayd dhaqaalaha een waxa aanu ahayd fursadii ugu horeysa een wasiirka arrimaha gudaha wasiir uu ka qayb galo shirkaas een taas oo xujinaysa muhiimad ay leedahay shirkan marka xuduudahan ka hadalnay madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna een sagna uu ka qayb galay shirka marka een si fiican weyn ugu dhacday soo dhaweys wanaagsan waa helnay waxaan aragnayna waxaan ka helnayna wax fiican oo faa'iido fiican marka dawladda Ethiopia iyo dawladda Djibouti ya ka wada shiray oo maanta deegaanka martida waxay deegaanka Soomaalida marka si fiican ay noogu dhacday soo dhawayn fiican waan helnay marti gelin fiican waan helnay marka waxaan leenahay hanbaliyo hanbaliyo waa kaas walaalo وهكذا وحنا جالسين نقول ما ذي برنامج كي جار كهاية كل ساعتين لانتاف سومالي جاي لقده هاي تي في انتين برنامج كله دي بهودو كل مين كهر نبت قليو